kulanti wacan oo wanaagsan idin ahantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Star TV. Waxa maanta barnaamijyada telefishinka Star TV waxa nagu martiya wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudan ee Ilaahi Xamed Maxamed oo ah runtii wasiir aad dadku inta badan diirada ku saarayna bal xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan iyo intii xafiiska uu joogay wixii uu qabsomay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasiir Cabdullaahi Xamed Maxamed oo runtii fursadan qaaliga ah nasiyay wasiir ugu horeyn ku soo dhawow telefishinka Star TV. Waa maasantahay aad ugu maasantahay inaad Star TV telefishinka aan maanta aan annaguna sidaas oo kale kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan gudagali doonaa wareysigeenni mudane wasiir bal waxaad noo sheegtaa wixii idin qabsomay intii aad xafiiskaaga hadda aad joogtay muddada 9 bilood ku dhaweyd aad xafiiska joogtay. Waa maxsan tahay muddadii gaabneed ay dowladan jirtay waxyaalo fara badan ayaa u qabsomay. Ay ugu horeeyso in hamigii Soomaaliya lagu soo celiyo, in la soo celiyo dhirnaantii Soomaaliya la soo celiyo, in la soo celiyo qabkii Soomaaliya la soo celiyo, inaan aad ugu dadaalnay inaan isku filnaasho gaari karno, inaan tiigsanno, inkastoo tabarta dhaqaale ee dowladda yar tahay, amniga inkastoo meeshii laga rabay uusan joogin, waxyaalo fara badan ayaa amniga ka qabsoomay oo ka ogtahay magaalada Xamar nabadeenteedii, xasilinta nabadeenta magaalada Muqdisho loogu yeeray ama gobolka Banaadir. Dhacdooyin fool xun waa dhaceen, taasna waa qadar Ilaahay, laakiin dadaal aad u fara badan ayaa la geliyey. Waa xasuustaa wadankan markaan hadii sanad ka hor markaan magaalada mareyno qoryaha magaalada yaacay ay ku meeyeen qoryaha waaweyn oo dhashiikayaasha in dadka lagu waardiyeyn jiray, askar fara badan oo xabado jidad ku furanaysa inay jireen. Haddana waxaan aad ugu faraxsannahay in aad magaalada Muqdisho aad ka dareemayso in aadan u baahnayn tiro noocaas oo askar inay ku wado. Soo amnigii waxbaa laga qabtay, dhaqaalihii wax badan baa laga qabtay. Ay ugu horeyso hadda in kulankii ugu dambeeyey ay IMF-ta la yeelatay, dowladda Soomaaliya hadda kusoo gabagabooyey magaalada Nairobi, in dowladda Soomaaliya la siiyey in ay dadaal fara badan oo ay soo gashay oo u furaya jidadkii caalamka ay ama deemanka loogu deyn lahaa ama deeqaha ay iyada maamulan lahayd. Ilaanada Soomaaliya waxaa la soo geliyaa dhowr bilyan oo dollar baa soo gashay, laakiin waxaa maamula hay-ada aan dowli ahayn si dad badan ayay noo soo gashaa. Marka waxaa lagu dadaalayay in horta la xoojiyo in aan annaga dhaqaalaha Soomaaliya ama loo soo yabooday ama iyada ay samaysatay inay iyada maamulan karto. Waan gartay mudane wasiir aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa si fiican ugu caddayn mudane wasiir xafiiskan aad ku magacaaban tahay, bal arintaas sharaxaad naga sii. Xafiiska wasiir dowlaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa xafiis muhiim ah. Dowladii annaga naga horeeyey waxaa jiray 3 ama 4 wasiir dowlo ayaa qaybo kala duwan u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha si ay uga xigsadaan shaqooyinkaas. Ilaa ra'iisul wasaaraha waa qof shaqsi adigoo kale waaye, inta baaxad leeg oo shaqooyin ayaa la wadanka kaligiis ma wada qaban karo. Marka xafiiska wasiir dowlaha waa xafiiska u dhexeeya ha noqoto maamulkii xafiiska iyo ra'iisul wasaarihii ama ha noqoto wasaaradihii toos kula soo xiriir lahaa oo shaqooyinka ka wada dhexeeyeen iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa. Dabcan waxaa jira ra'iisul wasaare ku xigeen oo anigana aan wada shaqeyno oo shaqooyinka wada qaybsano, laakiin xafiiska ra'iisul dowlaha waa xafiis aad muhiim ugu ah maamulka iyo baahinta shaqooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waan gartay mudane wasiir aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa waxay kugu xantaan mudane wasiir in aad
maaragtay ka awood sarreyso ee wasiirada qaar arinta bal ma isku aragtaa oo go'aamo soo saartana si dhaqso ah ee magangalaan maxay wasiir wasiir ka sarreeyo ma jiro wasiirada waa waa dad wada shaqeeyo ay wada shaqeyn ka dhaxeyso anigana waxaan ka mid ahay tiimkaas la shaqeynaya ra'iisul wasaaraha oo lixdanka iyo dhowrka qofka ka waban nimba waxba u xilsaaran yahay inuu ka shaqeeyo aniga waxaan u xilsaaranahay qaybteyda aniga igu aadan ayaan ka soo baxaa qof qof ku muhiimsan ma jiro qof qof ka weyn ma jiro anaga wada shaqeyn anaga dhexaysa xafiiskanagana waa xafiis muhiim ah oo isku xirkaas iyo dabagalka shaqooyinka wasaaradaha iyo fulinta waxyaalaha laga doonayo inaan dabagal ku sameyno anigana taa waan u gudali doonaa wasiir bal dhinaca kale waxaad nooga warantaa shaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha waxyaabaha sida nolol maalmeedkiina ay aad u qabataan xafiisku waa baaxad weyn yahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay waxaa jira qaybta xogeyaha joogtada oo maamulka u qaabilsan wuxuu leeyahay xogeyo joogto ku-xigeen u leeyahay agaasimiyaal waaxyeed baa jira sida wasaaradaha u dhaqmaan oo dhaqmaan agaasimaha waaxda shaqaale aan leenahay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta aan leenahay marka waxaasoo dhan waa orta xafiis ahaan baan u shaqeynaayo kamana duwanina xafiisyada kale ee uun shaqada aan qabanno ayaa xoogaa yar ka ballaaran tan xafiiska asaga ku kooban marka waa xafiis shaqo oo sida xafiisyada kale looga shaqeeyo subax waan gartay wasiir cabdullaahi xaamid maxamed wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya wareysiga aadna siisay aad baan kaga mahadcelinaynaa innagoo su-aalo dhowri noo siyaarsan yihiin bal wax caqabadaha oo aada la kulantay oo aada noo sheegi kartaa ma jirtaa intii xafiiska ra'iisul wasaaraha mudan aad haysay soomaaliyan qofkii ku yidhaha maanta caqabada ma jiraan horta waa qof iska riyoonaya caqabada fada badan oo ama siyaasadeed ama dhaqaale ama bulsho ayaa jira oo ku hor istaagan oo dowladda soo hor istaagayo ama shaqsiyan adiga kuu soo hor istaagayo aad damacsan tahay in wax ka qabato aada sida adiga aadan rabin wax uga qaban karin marka caqabadana ma dhammaanayaan oo un waa sii korayaan markay dowladda baaxdo oo ay sii weynaateen caqabadaha un waa kasii badanayaan marka caqabadla-aan ma jirto marka caqabadaha waa kuwa haysta waddanka oo qof kasta ay tan ugu weyn oo annagana haysto waa arrimaha barakacyaasha yacni dadka dhibaataysan arrimaha bulshada inay dowladdu wax ka qabato dowladdiina dhaqaalaheedii hadda ma gaarsiisna ta shaqsiyan adiga maaragtay kula kulantay taa wallahi un tan igu weyn waxa waan dadka tan ay kaa rabaan oo shaqasiinta ah marka dhalinyaro fara badan oo waxbaratay ay jirto ku imaanaysa ku dhahaysa yacni shaqaan u baahannahay haddana wasaaradihii iyo weli shaqooyinkii sidii la rabay uma furfurna marka aniga tan aan xoogaa aniga aan shaqsiyan aan jeclaan lahaa inaan wax ka qabto caqabada igu noqoto waa shaqasiinta dhallinyarada aan aada u daneynaya waan gartay inta badan waxay wasiiradu lagu xantaa in ayna ku wanaagsanayn xiriirka dadka bulshada ay maaragtay ay u adeegayaan wasaaradahooda khuseeya bal adigu taa wasiirada ma ka bedelan tahayo markay dadku dan kaa yeeshaan xafiiskaaga dadka ay khusayso horta anagaan xanta meel iska dhigno xanta wax lagu shaqeeya ma anaga dhabtaan haynaay aniga waxaan ogahay inay wasiirada dadaal fara badan juhdi fara badan ay geliyaan inay xalliyaan arrimaha bulsho ayga ay la falgalaan oo ama ku saabsan wasaaradahooda hadday tahay wasaaradda beelaha waxay la falgalaan beeraley la falgalaan hadday wasaaradda arrimaha caafimaadka tahay waxay la fargalaan isbitaaladii aniga waxaan aaminsanahay wasiirada dadaalo fara badan ayay geliyaan inay la falgalaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin ama u shaqeeyaan ilaan anaga dadka waxaan nahay shaqaalaan u nahay bulshada annagaba manii wax kale shaqaale waxaan u nahay bulshadaas inaan u adeegno annagana inta ani aan aqaano wasiirada aan saaxiibada nahay oo golaha igula jira aniga mid kaleba waxaan ka ogahay in ay dadaal fara badan geliyeen hadda tii ugu dambeysay oo ra'iisul wasaaraha uu shacbiga la hadlayay waa ogeed oo ay bishii hadda
تاريخ بعد سبع عنا محاسس تلقو قبنا أي ربوك وقتي سهل أريا وحيد وحيالها عن ربنا نرشد الله فلقلنا برشد الله هذا النوع وش إنه حقبت الدولة إيه قبتي رئيس الوزراء أفر الله تسعة وتعيا وزارة ذا وتعيا شغالة وزارة دول الله الله يا برشد الله الله يا نن أنا عاد عن أركيا وكش قبض وزارة ذا وزير ذا حد جو رئيس الوزراء specifically ماركن وزير الوزراء دوري لحتوان ساعة تضيتون ساعة ومانت إنه شغية صورة جلا أنا عن هو سمت مرقى جسكو جارو إلا كود الله بده هبيني مسوق ولاحظ لبروش هذا هنقضان حل بعنا هنقضان تحل بعنا الله سواد هنقضان شغالة ريدة والربعين رسول الله على أركان سوى كل أنيقة شخصيا أنا أساسا نقابلنا قف كسو أنا أنا لفق لنا وبروش هذا كتير سن وان قرتي وزير واحد شفتي إن عقبه ربنا أي قار أي كم ذيهن لنا سياسة الله قلنا بل هو يجا وحمن نو تابن كرت يجا قبلها سياسة يكلس وبدون هذا أنت هاد حبيس كده والله هذا الصومالي وح كسوة سياسة ليسين إذا ما ذي وسياسة ليسين معمول قبلي جذي هذا اللي لسه سياسة بقى كل جرتة وحن سياسة ليسين ما بجربه مركو وح كستنا وحوب عنده إن حال سياسة الله وإلا إن ودنك تدوي لغات سنة أيو ستة سنة ستة بن أيو كل مغنايان وسون لسفير سنة مركو وح كستنا وحوب عنده لنا نقلن إن كفير سو هذا أذيك أنكو أن دك دك أسكع هذا إنه أذيك سيد كل تاي سنة إنه أتحقق له سو قف كي سامينه سي برشد سامينه سي دقمه سامينه سي وحصلون وين أكو تلقى شيء مركو سياسة دوا وح كستنا هذا كل حجنا كشغينه وحي أي سلكوا هاي وزير وحي بلشدو السويديان دوان دولة الإمارات كعربت وحي حكومة دا ما دولة فضل على الصومالية أي تعاوس العجاء بترب النيل وأي كوشة كتي هنا يمارك تي لجأ شقين دونه دبليس كو دوين كقار يمارك تي إسكولات كا وحبر شلا أهم تاس يدد إن شق الله وأبوري مركا دد كشق الله وأبوري مدد كإسكولات دا لسيا معلمين با dadka shaqada loo abuurayo dadku uma cade maxay yihiin shaqo abuurka la sameeyay waa bulsho nuciye ma sadaa waa su'aal aad u fiican 200 milyan ay dawladda Soomaaliya la siixay dawladda Qatar oo kamid ah in mashaariic horumarineed wadanka lagu sameeyo waxaan shaki ku jirin in anaga Soomaaliya 25 sano ay kaabayaashi dhaqaale ay baabeen ay u baahan dib u dhis lagu sameeyo sida wadooyinka kale iyo kas waxyaalahaas waa waxyaalaha fudud ee ganacsiga waxyaalaha fudud ee qiimaha jabiya ay badeecada kugu iimaaneyso marka in la sameeyo waa lagu qasbay marka adiga aad jid sameeyneyso waxaad shaqo u abuureysaa dhowr sifay shaqo u abuurantaa waxa waa ki gaariga waday oo carada keenaya shaqo keelaya ki injineerka ahay oo wuxuu meesha shaqo keelaya ki catering sameeyana shaaha karinaya ama kafee keena shaqo keelaya marka layers of waxay sameeyneysa shaqo abuura ma aha mid toosan kaliya oo qofka shaqada qabanaya laamiga saaray kaliya waxay ku leedahay isfurfurid waxay furfurtaa dhaqaale lacagtaas ay dadkaas qaadanayaan waxay la tagayaan suuqa la tagayaan badeec ku iibsanayaan qofkii badeecada ama tukaanka lahaa ama badeecada keenay uu ka faa'iidaayo asagii qof kale loo shaqeynaa marka sidaas aan waxaan leenahay in shaqo abuurku uu si dadban ugu baxayo wadanka waan waxyaalaha ugu waaweyn oo dawladaha markay noocaan kala soo gaaraan theory waxa jira oo dhaqaalaha dadka barta ay bartaan aniga ka mid ah dhaqaalaha soo bartay markii dib Keynesian theory la wiiraa waxa waaye markay wadanka uu burbursan yahay sidoo kale inay dawladda lacag fara badan geliso dhismaha kaabayaasha waa muhiim no kaliya ma aha inay kaabayaasha la dhisaayo laakiin waxa la og yahay lacagahaas fara badan oo beledka soo galaaya ama magaalada soo galaysa ama wadanka soo galaayo inay shaqo abuur toosan iyo dadbanba oo fara badan ay sameynayaan marka waxaas waa shaqo abuur toosan waan gartay wasiir Cabdullaahi Xamed Maxamed waxa tahay wasiir dawladdii xafiiska prime ministerka dal gartay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu dhawaan u saxay dawladda Israa'il in caasimadeedu ay Quddus tahay dawladda Soomaaliya mowqifkeeda dabcan way cadeysay wakii madaxweynuhu dalka Turkiga aaday ururada Islaamka isku yimaadeen bal arinta wax xoga oo dawladda
federaalkii go'aan rasmi oo cad oo aad nooshay kartaa oo bulshada la wadaagi kartaa oo jira ma jira? Qudus iyo Falastiin waa sida anaga hadda taariikhdan ka baranay ay kutubadan ay ku qoran yihiin waxanaga noocaad weeye oon ka warqabno. Dowladda Soomaaliyana sida dowladaha Turkiga iyo kuwa kaloo Islaamiga ahba ayaan mowqifkeeda ka taagannahay in ay tahay go'aan lagu degdegay. Waxaa jira resolutiono ee UN ka soo saartay oo dhowr iyo labaatan sano sano socday baa jira oo la leeyahay in haddii laga fursan waayo in Israel iyo Palestine inay Qudus ay noqoto magaalo u dhaxayso oo laba dowladood jaara ay noqdaan. Anagana weli mowqifkaas aan taaganahay in aysan Qudus galbeed iyo bari ay kala joogaan, inaysan Qudus aysan ahayn mid u gooni keli ah Israel. Waxaan kaloo ognahay haddaad taariikhda si fiican u fiiriso in dad Christian xataa ay la degan yihiin magaaladaas oo ayagana qeyb kale oo ayagana sheeganayo aaminsan inay Qudus tahay magaalo diimaha dhan ay kasoo wada farcameen oo ay wada dhexeeyaan. Annaga waxaan la qabnaa wadamada Islaamka aan saaxiibadanahay. Statementigii ay dowladda soo saartayna waa statement mowqifkeeda caddeynaya in go'aankaasi uu yahay go'aan hadda aan u baahnayn lagu degdegay, uu u baahan yahay in talabixin iyo tulxaan bixin fara badan la geliyo. Siday dowladihii hore Mareykanka sameyn jireenba inay meel dhexdhexaada ka istaagto way ku fiicnaan inay dowladda Mareykanka sameyso. Marka annagana hadda midaan aan ku taageersanahay oo aan leenahay waa ku taageersanahay maaha. Mowqifkan waxaan la qabnaa mowqifka Islaamka dunida. Waan gartay mudane wasiir. Wasiir Xaamud, hadda waxaa tahay wasiir dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha, bal dadka ina daawanaya waxaad bal adoo soo yara koobaya tarmeedkaaga xilkii kugu sarreeyay aad qabataa ma iyo dhinaca aqoontaada iyo bal dadka isku sheeg muxuu yahay wasiir Xaamud? Wallaahi wasiir Xaamud waa nin Soomaalinimada jecel. Waxaan ku soo barbaaray dhowr magaalo anigoo Beedha baan ku dhashay. Marka cadday meel yiraahdo xoogaa baan joogay, aabbahay deganaa beeraan ku lahayn ayaan xoogaa ku soo barbaaray. Kadibna Muqdisho aan u badnaa oo joogay qaybteedii dugsiga dhexe iyo sareba aan u badnaa. Kadibna waxaan aaday waddanka Talyaaniga oo aan waxbarasho sidaan kugu sheegay barashada sida duulimaadka diyaaradaha saan u soo barto aan subject aniga aan jeclay u ahaa. Kadibna waxaan u sii aaday waddankaas Ingiriiska oo jaamacadda dhaqaalaha aan kaga soo baxay maxaa lahay magaalada London jaamacad ku taalo la yiraahdo School of Oriental and African Studies. Jagadan waa jagadii ugu weyneed aan qabtay, jagada Ilaaba Baxsha. Jagadan waxaa loo qabanayaa waddanka loogu soo noqday, ma ahayn jaga qabas, ma ahayn annaga waxaana soo celiyay waxay ahayd waddankan xuquuqbuun ugu leh dadkii nasiib ku lahaaday inaan waxbarasho beeselaana wax ku soo bartaan ahayn, inaan shacbigeennii iyo waddankanagii oo noo baahan way siin weysay inaan waddan qurba sii deganaado. Inkastoo dhowr iyo labaatan sano aan ka maqnaa, waxaan doorbidaa in waddankayga aan ku soo noqdo, aan wixii karaankayga aniga shaqsiyan igaga soo aadan aan ka geysto horumarinta iyo dejinta iyo aslixinta waddankayga. Shaqadeedii ugu horreeyay waxay ahayd, waxaan shaqa laga siiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ka shaqeynayo xafiiska xasilinta Soomaaliya ama stabilization programka maruu wasiir Goodax wasiirka ahaa. Meeshaasaan markaan 2013 markaan waddan ku soo noqday, meeshaan shaqada ka bilaabay ahayd. Sanad iyo bar baan ka shaqeynayay. Kadibna waxaan u soo wareegay anoo programkaas weli ka shaqeynaya xasilinta Soomaaliya xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga markaas madaxweynaha. Ayadana waxaan kala shaqeynay arrimaha siyaasadda. Waxaa ka mid ahaa markii la aasaasay
sotaga maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha waxyaalahaasan kasoo shaqeeyo dhowr labo sano kalena meesha ayaan ku mashquulsanaa marka khibrad igu filan inaan soomaali ahay iyo waxaan rabo inaan qabto waa soo gaaray haddana waxaa ilaahay calaf ii siiyey aniga ugu mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre inuu igu inaan ka mid noqdo golaha wasiirada golaha wasiiradan waa golo ka duwan golayaasha wasiiradii hore ma aqaan shacabka say u arkaan waa dad u soo jeeda inay waxyaalaha aan la taaban karin oo fara badan baa jira dowladnimada ku dhisan qaab dhismeedka dowladda xafiisyada qaab dhismeedka dowladda si wada shaqeysa waxyaalo fara badan waxaa jira aan la taaban karin oo tangible aan ahayn yay horta aad uga shaqeeyaan ilaan qolfoofka guriga markaa dhiseysa waa inaad designkii samaysaa waa inaa waayaradii meesha gelaa inaad samaysaa gurigao dhis markaa imaado waayaradii meelay ku jiraan ma taqaan marka waxyaalo fara badan waxaa asaas u ah dowladnimada ayaa aad looga shaqeeyaa qadarinta mudan oo halka aad weli naga socod nagala shika caalamiga Star TV waxaana barnaamijkan markasir aad iyo aad ayaad mahadsan tahay waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkana mubaaqbashay.